قدوميها قبل كبنادر احنا الدقة مقالة مقدشو ايا شيغان دوان لبلابي دونا قادة شادة كارك موادين لمدة صومالي نمو وحانا وركاسي كسو ديري مقالة مقدشي عاسمة دادالك صومالية ورياه يغا احمد يوسف سليمان شركه جرايد او حفيسكي سوو قبطي ورفيديانادا قدوميها غوبلكا بناندر انا دوقا مقالدا مقدشو يوسف حسين جمعالي ايا waxaa uu kaga hadlay arimo badan oo ay ugu horeeyso in ay bilaabi doonaan in ay sameystaan kaarka aqoonsiga muwaadinimo ka oo noqon doona mid aan dhici doonin isla markaana wax waqti aysan ku xirneen waxaan rinaa dib u soo nooleyno owlihii ay qaba jirtay dawladda hoose waxaan rinaa tester ministry biinaan bilaawno waxaan noo qorsheysan april awaal keda kowdeeda ama adiga inta ugu horeysa maalmaha ugu horeeyay tumanka ugu horeeyo inaan bilaawno waxaan rabnaa inaan isugu geeynin hal meel si aysan dadka culays ugu kala kulmin waxaan rabnaa degmooyinka inaan u qaybino ilaa dhowr degmo inaan ku bilaawno oo testaraha municipality waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay qaataan testaraha municipality dhici maayo testara dhacaya ma ay dhikar dhacayo sanad la cusboonaysiinayo qofka sanadka salaac laga qaadaa ma naqad doono waxuu naqad doonaa qofka marka uu testaraha municipality qaato oo tasara rashada u qaato mid uu waligiis haysanayo dhanka kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha maanka dooriyo oo maalmihii la soo dhaafay lagu qabtay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho waa baalo oo ama khamro khafiifa ay yiraahdeen khamro loo adeegsadaa qaarna ay leeyihiin waxyaabaha qarxa ayaa loo adeegsadaa waa waxyaabaha qarxa fugeeyo meelaha ay waxyaabaha lagu daran ay dadka ay gubaan sidii arrinkii hadda bay dhaba ka dhaco kale ama maaragtay SWL ay indho qarxi ka dhaco kale dadku way gubteen korkooda waxaaba loo adeegsaday kamid taalay taas marka waxaan rabnaa inaan shacabka la wadaagno arrinkaas inaan soo qabannay gacanta hay'adaha amniga aan ku wareejinay CID-na ay taalo marka ayagaas ayaan waxaan rabnaa wixii meeshaas ka soo baxana gunaanadkeeda hadii ilaahay raado waa la ogaan doonaa ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira dalka kuwa oo saameyn badan ku yeeshay dadka iyo dunida waxaa dhacday abaaro fara badan dhacay dad badan wabigii ayaa guray dad badan maanta oo leey ku nool dad badan raashin la waxaan rabnaa in la isu gurmado oo shacabka u gurmado dadku abaaro ay waxyeeleeyeen taasna shacabkan soo gudbinayna annaga ka maamul gobol Banaadir ahna hadii Ilaahay raado waxaan rajaynaynaa inaan qaybteena ka qaadano ayaan rajaynaynaa Ahmed Yusuf Sulaiman Somali Channel Muqdisho